waa hagaag daawadayaal, markana bal aynu ka yara nasanno wararka dhanka siyaasadda oo aan eegno dhacdooyinka la xiriira jacaylka ee soo maray ee dalka Soomaaliya, kuwaasi oo ah qisooyinka dhabta ah ee ilaa iyo iminka la hayo. Waa xir jacayl oo dhexmaray markaasi wariye Soomaaliyeed oo caan ahaa isla markaana ka howlgelayay telefishinka iyo idaacaddii qaranka Soomaaliya xilligii dowladdii dhexe, isla markaana jacayl u qaaday gabar uu dhalay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka. Oryahaasi ayaa waxaa lagu magacaabaa Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha kaasi oo dhowaan laga sii daayay xabsi ku yaala waddanka Ethiopia, haatana ku sugan magaalada Muqdisho. Arrinkaasi waxaa inoo soo diyaariyey isla markaana la soo sheekaystay boqorka bartamaha wariyaheenna Cabdulaahi Catoosh, warbixintana nooga soo diray magaalada Muqdisho. Cabdulaahi, middaan gayaankiyo gursigeedii u geysa marahay inay igoysay gab iga tuurto magar allaaba guri samaad iyo gambood xalaal aan ku goolamaye. Hadday go'aankii ku gabagabaysay inaanan gursan, gacaladaydii hay gowracday garta u daacilina. Jiil walba sabanka uu jiro ayuu la jaanqaadaa jilista, aasaa waa jacaylka oo ah dareen soo jireena soona jiitamay tan iyo jeexistii aasaaska dunida. Qisooyinka jacaylku kala qararo kala qumane, kani waa wariye Maxamed Aweys Mudey, boqorka bartamaha. Sheeko jacayl oo marna kaa quslinaysa marna bedelaysa qalbigaaga ayaa qabsatay wariye Mudey sanadihii 70-meeyadii. Wariye boqorka bartamaha wuxuu ahaa arday saboolaa, nolosha qoyskooduna ay ku tirsanayd muufatinaar ay dubi jirtay hooyadii, balse wuxuu jacayl daran u qaaday gabar uu dhalay wasiirkii arrimaha dibadda ee dowladdii kacaanka ee sanadihii 70-meeyadii, oo iskuul isla dhiganayeen inkasta oo igu codsaday inaanan arbaabin magacaabaha gabadha. anigu sanadihii 70-meeyadii waxaan dhiganayay dugsiga meedi central la yiraahdo amba bartamaha xamal. Runtii jacaylkii soo maray waxa uu ahaa jacayl aad u ballaaran oo gabadha anigu galaas wada dhiganno oo ardays la nahay ayaan saclaan. Xilligaas aniga saboola ahaa, laakiin iyago gabadha aabeed madaxa uu ahaa, wasiira uu ahaa, lacag badanna waa lahaa aniga, laakiin hooyaday muufay dubi jirtay. Gurigan ka soo baxayay mataqaanaa kumi ay ku sawiran tahay faanta maroodiga, kumi gaduudan iyo taalan soo qaadan jiray. Marka iskoolkaas magaa dhiganaya gabadhaas oo inay ardadii dugsiga magaa dhiganayni, waxay arkayeen sabuuraddan subaxe magaa derbiga ka boodo inta iskoolka la gelin. Aan sabuuradda waxaa ku qori jiray magaceeda ma sheegaye, may jeceshaa mise waa inacab tahay. Markii lasoo galo gudaha oo sabuuraddii dadka ba waxaa ku qoran may jeceshaa mise waa inacab tahay, waa lasa yaa qoryaan le anay moogi anay haddaan soo galay maxaa iyo garibtiinan le. Boqorka bartamaha iyo sucaado waxa u dhexeeyey derbiyo dhaadheer oo isu diidanaa haba ugu horreysay duruufta nololeed ee uu ku jiray wariye Mudey. Laakiin isagu dariiq kasta iyo derbi walba ayuu uga booday sidii uu ku heli lahaa sucaado, isagoo daba socday ilaa iskuul walba oo daraadii loogaga beddelo. Haa, way jirtaa, laakiin mar walbaba markii dambe waxay ku soo biishamatay dugsigii caadiga ah inaan ku soo noqono. Wali waalaan tagnay, shibis oo saddex aan tagnay, dugsigii ilaa 8 Maart aan tagnay, isla markii bartamaha xamar ilaan ku soo biishamatay meedi sentraali, qalbi dabar ku yaalla ma qaboobo, qufac iyo kalgacal ma qarsoomo. Kolkii uu samri waayey wariye boqorka bartamaha wuxuu silcaba waxaa la gaaray habeenkii quusta jacayl. Wasiirkii dhalay gabadha ayaa casuumaad u fidiyey wariye Mudey isaga iyo maamulihii iskuulkaba. Waxaa la soo hordhigay in uu dalbado wax walba uu doonayo si uu isaga haro gabadha, wuxuu ka biyadiidaba. Ugu dambeyn, maxaa ayuu ku qancay wariye boqorka bartamaha? Waxaan rabtaa kuu samaynayna aabbahay oo markaas biitoni laga dhigay oo safaaradda sacuudiga la geeyey shaqaalasii biitoni buu ahaa 3,000 riyaal buu qaadanay, ilaahay amarkii 3,000 lacag bay ahaydo. Gurigeennii waa kaa isbeddel ka dhacay, sacaadda ninkii la qaatay ma laxoo jacayl nafta waa u haliso kaa nuuga dhiige ku gaarsiiya nabare inuu naarka kulul yahay jacaylka inta aana dhiman ee nadarkooda doorsiyo
boqolka bartamaha weydiima la yiraahdo waayo waxaa ku jirto gacaladiidii hasriyaado gaaywarow ku qaado afar iyo afartan sano kadib lamaanihii calafka iyo maalku isiseeyey waxay ku kala nool yihiin muqdisho iyo hargeysa ugu dambeen daawade wariyo boqorka bartamaha miyuu ku qaldanaa inuu jaceylkiisii hanti ku beddesho wasiirku sama ku saxnaa wixii uu sameeyey abdullaahi axmed catoosh soomaali cable tv muqdisho